waxaan kala rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh ra'iisul wasaare Xamsa taliyo Oduway wasiirka Gaashaan Dhiga dhammaan dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu u horeeyo arrintan hoggaamay u ahayd wixii loo baahnaayay ayagu way kari kareen ama loo baahnaayo cadawga lagu jibinay ayagaa fududeynay waa uga mahadcelinaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan uga mahadcelinaynaa baaqi oo adduunkana u diray Soomaaliyeen ugu baaqo uu yiri qawaarish la iska dhacsho annagana waa garab taaganna madaxweynuhu baaqaagii aan qaadanay waa kaaga mahadcelinaynaa waa kaaga mahadcelinaynaa waa kaaga mahadcelinaynaa waana la guuleystay inta dhimanna dhammaystir annagana waa dhammaystiraynaa haddii aan la idmo kaalintayna waa ka buuxinaynaa waxaanan ku shaqaynaynaa amarkaagii ama amarintaadan ku shaqaynaynaa haddii ilaahay